meherkaas xilligaa uu dhacay boorama uu ka dhacay aduu kii meheriyaa tahay ma wallaahiba ayaa igu wallaahi oo igu billaahiya suma wallaahi waan ku celinayaa ninkan mushtaaq cabdi cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leeday aan ka maqlo iyo arinay leeday inaanaan kala gacan laanin wax ku saabsan arintaas maanta lasoo gooyey isagoo gurigiisa jooga falaan ku dhufanayna annaguna ku bogaadinayno qoyskaasina qoys xalaala ku yahay anigoo ah farxaan cismaan oo cali ahna farxaan fool cadde islamarkaana ah mushtaaq cabdi cismaan adeerkeed kulan ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada hargeysa waxaa lagu soo afjaray arrintii xildhibaan barka jaamac batuun iyo sidoo kale mushtaaq cabdi naane kulanka oo dhex maray odayaasha labada dhinac ayaa arrintaasi lagu soo afjaray ibafurka kulankaasi iyo sidii arrintaasi lagu soo afjarayba waxa u dhacday sida tan ilaahay baa mahad iskale marka koowaad mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa waxgaradka iyo odayaasha guud ahaan bilwaanta garxajis oo ugu horeeya guddoomiyaha salaadiinta waxgaradka kala fadhiya waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa qoyska iyo qaraabada haga ka soo jeeda ayagana runtii hawsha haddaan ku taaganahay ilaahayna waxaan ka baryayaa waxaan u nimid halkan ilaahay subxaanahu watacaala inuu sulx iyo wanaag inoogu dhammeeyo ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala laa khayra fii kahiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna naas kulan fara badan oo laysku yimaada khayrba kuma jiraba ilaahay yeeli saddex mooyaane waxaa ku jiray islaaxu bayna naas ummadda in laga dhex shaqeeyo wanaagga iyo khayrka laga dhex dhaliyo waana shay cibaada ah ilaahay baana ka baraynaa intaa marka laga yimaado maanta halkan waxaan iskugu nimid waan ka warhaynaa maanta social media waxaa ku jira tashniic fara badan iyo dacaayaad fara badan iyo runtii dhibaatooyin fara badan oo la dhibaateynayo laba ruux oo kale ah xildhibaan barka jaamac batuun iyo mushtaaq cabdi naano oo runtii istoontay isna guursaday laakiin si xun loo fasiray oo aan u aragnay inay tahay arrin siyaasadaysan aan u aragnay inay tahay arrin qaabka looga faa'iidaysanayay anagu intaaban maqlaynaba noomay suurtagal inaan ka jawaabno waxyaalaan uga jawaabi weynana waxaa ka mid ahayd inaanan jeclayn bulshada aanu xulfad waagta nahay laysu kaaya tiriyo isnahay oo 30 arday ah ee garxajis anaguna aan isku haysanay 20-aadka inaan la oranin iyaga dhexdoodii bay ka jirtaa duulduul waxaan rabnay mar un laysku yimaado oo xaqiiqada loo gundadego maantana ilaahay baan ugu mahadnaqayaa halkan waxaan ku soo caddaynaynaa ku soo bandhigaynaa inay gabadha iyo inankaasu meher xalaala isku guursadeen kole waa suurtagal oo diinta ilaahay ka been sheegmayno nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa nikaaxa bigayri waliyin guur ma jiro oo gabadha lama guursan karo weli la-aanteed waa sharci waa diin weeye waan ka wada dheregsannahay gabadh layska mehersadaa dee waan dhalay hablo nin walba hablo waa dhalay in layska mehersadaa mamnuuc weeyaan sharciga ilaahay kuma banaana taasoo jirta laakiin waad ka war haysaan annaga beelaana ka soo jeedno haddaanu magac kasta iyo sumcad kasta iyo dhaqaalo kastaan haysanno oon u soo bandhigno reerihiina reer ka mida gabadh baan idinka rabnaa markaasaa ninkan saaxiibka ahayn odhanayaa waa balniyo waan xaaladdu saas kuma wacnayn ma wax ka bedeshid oo suurtagal aanay noqonayn saan maanta isku hor fadhino inaan isku weydiisano gabadh waana caado dhaqan oo soo jirtay muddo goore kore inqiraad ilaahay baa garan doona taasi waxay kaliftay labadii qof ee iscalmada ee reerkiina anaga waanu siinaayo waanu guurinaa oo annaga inta noo yimaadaa bayaan gabadha na siiyo annaga waxba kuma xidhna waa siinaa laakiin idinku ma siisaan oo arrinkaa ma samaysaan taasi waxay kaliftay markaa annaga ragga xaggaya ka yimaada gabadha idinka doona maadaamauu og yahay inaan la siinaynin inay khasab noqoto ninkaasi inuu meel kale ku guursado gabadhii taasaana kaliftay qadiyadda maanta dhacday in la sheesheegana foolxumo in laga baqa ayaa la damcay
أنا كاسرنتي أيام ما أنت دونا مشينا كعدينه وحنا تشوك الشيخي مهرية شهددي وحجرت كي باشا وضياشي لما واتشوكنا إلهنا وحن كبر يا سبحانه وتعالى سيد أقوانا سنة أقوها بأن حول رمضان وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى هدنا وحن كور يشين دونا الشيخي قبل مهرية يشهددي إن شاء الله تعالى سيعديان أنا كاسدول هي قدروا دار يوحي إن شاء الله تعالى إنه قطبا مركز وحو كدع مجال بورمي مركز وحو كدع مجال بورمي labadi kun iyo 20kii labadi kun iyo 20kii bishii 12aad waa yahay halkan liga kaxay iyagu way ugu horeeyeen boorama tagay markaan boorama tagay labadi qof ee isku meheriyay ugu horeeyay ma yahayn labadi qof ee isku horeeyay ugu horeeyay isku meheriyo ma yahayn tabta gabadha magaceedii baan qoray markaan ninkii isagii saddexdii maqad barxad jaamac xirsi batoon magacii hooyadii magacii dadisa inta markaan ku qoray gabadha magaceedii qoray magacii hooyadeedna waan qoray magaca hooyadeed no waan qoray hooyadu waxa la leedahay khadra abdi waxay sheegtay 72 jir ayay sheegtay inta markay ii sheegtay ayaan waxaan ku macarmal baa tahay mise inaan baa tahay shuruudo waxaa jira oo ku ansaxo nikaaxu haddii uu qodob ka maqnaadana uuna ansaxin matiib baa tahay mise carmal baa tahay ma carmal baanahay warqadii furuunka ma wadataa shahaadada talaaq ma wadataa maya ma wadato wax shuhuudo halkan ku joogo kuwa cadeynaya ma jiraan maya ma jiro waxaan kugu meherin karaa kitaabka ilaahay oo ku dhaarato inaan armalahay la ifuray cadad baxay oo aad ku dhaarato ayaan kugu meherin karaa si kale kuguma meherin karo dabeeto markii ay dhaaratay ayaan waxaan ku yiri ninkan aan lahaado barkad jaamac xirsi inaan kugu meheriyo raallimaad ka tahay haa meherkaaga maxaan ka dhigaa aday kugu xidhan tahay ikhtiyaarka adiga leh ya waxay tiri taqam dahab ah ayaad igu meheraysaa taqam dahab ah dabeeto markii taqamkii dahabka ah iyo wixii aan u qoray ee aan dhaariyay waa 2020kii bishii 12aad ee aan dhaariyay waxaan ku meheriyay sunnihii rasuulka sallallahu calayhi wasalam وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى نبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه وحليه قف دين تيسي أخلاق ديسو وقتال إنو ونكسي هاد دي ما دو أمهرية فزوجوه أمهرية هاد دا أمهرية ويدان وحكا طبع يصفتنا كطبع يصف يا فساد يا كطبع يصف ولا لدد إسلامان الله في شرعي هي رسول كيسو وقلايين أنا قضب نكتقين ايان قبدا كمهري لابد يكون يلا باتنكي بشي كوبي طبنات هل كان اللي جاك حي بور ما اللي جي سيدا اين تحي كتاب قرانا ايان كون مريا اذن كو انت الناس مرقتك مرحين شيخ احمد وسيدا عاد شيخت اين تحي مهر كاسو حلقا ودعي بور ما وكدعي ادو كي مهريات هاي ما والله با انان قبدا مهريي oo sida aan ku sheegay aan ku meheriyay ayaa igu wallahi oo igu billahi ah nin ilaahay yaqaan oo aakhiriya qabrigii soo turnayaa labadii markhaati labadii shuhuud ee labada markhaati ahaa magacaaga maxaa tahay ani mubaarak abdi xasan mubaarak abdi xasan oo sheekhu inanta uu meheriyay mushtaaq abdi iyo barkhad batoon shuhuudi labadii shuhuud inaad ka mid tahay والله با والله وبالله با وبالله وتالله با وتالله مقعد هذا مصطفى قصار مصطفى قصارو انت شهود كا هره لو ويديين با لو ويديينيا اني غوبتا جوجتي سدا شيخ او كو دارتي شيخي مهريه ويهي ادغونا لبدي مر خاتمت كميدا تهي ما والله با والله وبالله با وبالله وتالله با وتالله
wixii xumaa ee xaaraanta ahaa ee beenta ahaa aan waxba ka jirin ee hore miidiyaha u galay waxay u kalifay inaan ka hadlo maanta inay arrintani noqoto arrintii taa kullidigi ahayd oo ah xaqiiqadii iyo waaqica jira iyo arrinta runteedii xaqiiqadii say ahayd maadaama aynu nahay dad islaama boqolkii boqola yacni dhaarta iyo caddaynta boqolkiiba boqol baanu kalsoonay anigoo ah farxaan cismaan oo cali ahna farxaan fowd cadde islamarkaana ah mushtaaq cabdi cismaan adeerkeed anigoo magacaygu yahay maxamed cabdi cismaan ahna mushtaaq walaalkeed mushtaaq cabdi cismaan walaalkeed baanay annagu waxaan martaa dhaartaa lagu soo gooyey ahna wixii aan ku qancaynay barbagaandadii miidiyaha ku jirtay waxaan ku rumaysanay annagu annagoo isku dhan dhaartaa ay soo jeediyeen qoladaas dhinac ayaga ama labada dhinac dhammaantood iyo odayaasha kale iyo salaadiinta kale dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa anoo codka dhinacaanaan ka soo jeedo sultaanka waxay ku hadlaya afkooda salaanta islaamkaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum intaa markaan ka gudbo sidaa uu u sheegay inankan adeerka uu ahay farxaan iyo inankan adeerka uu ahay in cabdi cismaan anigoo sii taakiidinaya oo sii weynaynaya suldaankoodiina ah waanu la qaadannay haddaanu nahay qabiilo iyo qurba sida kale haddaan sii yar macaaneeyo waxay la tahay wixii galay dhikilahan ama barahan bulshaha balaadan la yidhaah in badan waa dhegaysanaynay in badan waa dhegaysanaynay maaro waxaanu u lahayn ama xal waxaanu u lahayn wixii aanu kaga jawaabi lahayn laakiin maanta waxaanu haynaa wixii aanu kaga jawaabaynay waxaanu leenahay kii wax xun ka wadayow walaal intaad noo jirto ku ogaanay intaad naga naxaysana ku ogaanay intaad ceebtayada jecelnayna ku ogaanay kii naga naxayowna ku ogaanay kii ceebtayada ka dhiidhiyayowna walaalayaal ogaanay kala baranay dadkii kala baranay dadka wax weyn bay mushtaaq arrinkeedaasi noo biniixiyey ama noo caddeeyey suma wallaahi waan ku celinayaa ninkan mushtaaq cabdi cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leeday aan ka maqlo iyo arrin ay leeday inaanaan kala gacan laanin inaanaan kala gacan laanin sharcigaanu la tiigsanaynaa awooddeedaanu isticmaalaynaa kala garanay cadowgii iyo nasteexii waxaan leeyahy walaalayaal barkhad iyo ciddiisa iyo mushtaaq iyo annaguba raalli baanu saa ku kala nahay alxamdulilaah mar labaad ilaaha beri yeelay xildhibaan barkhad jaamac batuun iyo mushtaaq cabdi ee ka beri yeelay wixii baraha bulshada loo geliyey suldaanku aada baan ugu soo dhoweynayaa hadduu sumo wallaahi yiri qofkii mushtaaq dambe soo hadal qaada anna waxaan leeyahy sumo wallaahi ninkii xildhibaan barkhad batuun soo hadal qaada waa xildhibaan reerkayga maa waa xildhibaan qaran waa xildhibaan somaliland oo dhan ay kursiga fadhiisiisteen anagu qoryamaas anagu falaadhaanu haysana suma wallaahi falaadhaanu haysana miriidkiina waanu samaynaynaa ninka dambeynu ka maqalno wax ku saabsan arrintaas maanta lasoo gooyey isagoo gurigiisa joogan falaan ku dhufanayna qoysaskeenii horena macruuf ku ahaa masaafada waxaa la yidhaahdaa markaad shaafici joogto waa ansax waa qoysnimo masaafada waxbaa lagu meheriyaa siiba markay inantu tahay carmal ma markaan shaafici joogo sheekha wax ka bedelayaa madaahibta kale uu sheegayaa iyagu ra'yiga kale ku tegay saa darteed waxaanu xaqiiqsannahay in meherkaasi si sharci ah oo shareecada islaamka waafaqsan oo mabaadiida guud ee islaamiga ah waafaqsan oo sunnal xayaa waafaqsan oo xaqiiqo ah inuu u dhacay annaguna ku bogaadinayno
qoyskaasi la qoys xalaal ku yahay gabagabadii kulankaasi lagu soo afjaray arintaas xiliban barqad jaamac batun iyo sidoo kale mushtaq abdinaane waxa ka hadlay isla markaana soo xiray suudaan cada gude halka waxa ino fadhiya labadii qoys ay ka soo kala jeedeen mushtaq abdi usmaan iyo barqad jaamac batun inta dhexe odayaash waxay dadaal iyo waayeelnimo isku xil qaameen in halkan la soo gaadho waa ilaahay mahadii cidina caddayntii iyo bayanadii bay soo dhigtay kuwii kalena way ku qanaceen halkaa waxaa ka soo baxday waxaa lala wixii laga sheekeynayo hore in ahaa warkii beentaa maantana xaqiiqadii dhabta ahayd goobtan lagu gaadhay markay sidaa tahay ilmaad reer intana dhegaysanaysa waxaa ku kalifay inay labada dhinac dhaartaan wax badan oo dadka islaamka ka reeban marka la farageliyo ilmahaagii sidii la doono lagula kaco dadka waxay ku qasbanaanayaan inay dhaartaan waxaanu ku waafaqsanahay cid dambo arrintaa ay labada reer ka gaadheen fool xumo kaga hadasha inaanu dhaartaa boqolkiiba boqol ku gabrab taagana intayada dhexe odayaashee kale cidda dambe la timaadee laga maqlo guda iyo dabad meeshu doonaha ka hadlee in lala tiigsan doono hadday sharciga dhaqanka ee islaamkaba tahay iyo hadday ka dawligaa tahayba waa inoo go-aan wixii laga sheekeeyey been bay ahaayeen xaqiiqadiiyo runti waa tan ha lagu nabadgeliyo dadka hala nabadgeliyo faraha lagala baxa baanu leenay guda iyo dabad si wanaagsanna waanu ugula qancanay shirkina wuu inoo xidhan yahay wabillahi towfiiq ibraahim chokar cba tv hargeysa